waxaad ugu jiraa waxaan maqlayaa uu soo urursanaya waliba beeraha ugu badan ee hadda abaabulka wada beesha habar jeclo ka mid ah habar jeclooy deris baynu nahay deegaankayagii baanu idinka taag weynay ciddii ciidanka soo guraysay idinkay ahaayeen waognahay inaad ciidan soo ururinaysaan waognahay inaad marada xoorteen waynaan ognahay inaad ardaydii guraysaan waxaan leenahay nabad wax ka wanaagsani ma jirto maantana waxaan u maqlaynaa in deegaamada habar jeclo ciidamo laga soo abaabuliyo oo muuse biixi uu ku turaabay inuu dib u soo noqonayo taa walwal kama qabno laakiin habar jeclo waxaanu leenahay wixii aynu ku wada hadallay ee aad ballanta nagula gasheen annagu duulaanid kuma nihin habar jeclo isku deegaan baynu soomaali hore waxay ugu maamaaday afeefo hore lahaa oo mis adkaysi dambe dadkii ugu waaweynaa jabhadda s s c hogaaminayay ayaa maanta sidaa u calacalaaya habar jeclooy anaga idinma haysanno ood wadaag baan nahay beel ahaan ha usoo bixina arrintan aniga mar hore waan ii sheegay dagaalkan kama dhexaynin isaaq iyo daarood kama dhexaynin ciidan yar oo faysal cabdi bootaan wato iyo daaro oo dhan bay ahayd laakiin dadkii shalay faanayay oo dal walba inay calan kala soo baxaan qaylinayo dhahay dad baanu dilnay dad baanu dilnay waan idinka adagnahay dadkii dhahay haddana markay maqleen in beesha habar jeclo ay is-abaabulayaan ay qaab qabiil u soo bixi rabaan waa kuwa miidiyaha soo hor fariistay family vlog waa kuwaas habar jeclooy anaga idinma haysanno duulaan niguma nihin waagiyaan meeshaan maraynay anaga waa niga harnay waagiyaan meeshaas sidaabaan ila hadalnay waxaasina waxaa keenay cabsida ay ka qabaan way ogyihiin waxa soo socda way ogyihiin meeshaanu inaysan naxariis aysan jirin way ogyihiin inay xadkoodii gudbeen bal habar jeclo fiiri dir ma ah oo isaaq maaha waa laf ka mida isaaq isaaq iyo maanta daarood markii laysku fiiriyo waxa waaye ma sinna xitaa iskuma dhowaa markii dhalasho ahaan la fiiriyo dir iyo waxaa siman harti maanta lama haayo beel kaloo ka dagaalamayso meesha qaab qabiil dadkaa looguma duulin iyagaaba isku cadaynayaba anigii xitaa inaad iga maqashaan ma ah arrintaanu daarood vasis faysal cabdi bootaan ahayd laakiin hadda habar jeclo baa soo goosatay tikidka aakhira baa loo goyn rabaa way ogyihiin waxa soo socdo ragga ay daandaansadeen way ogyihiin cabaadka baa ka yiraa walaalayaalow habar jeclow saa ha samaynina walaalayaalow hana dilina idinkaani laga kari waa jooga aniga waa idin sheegay daawadayaal maalmaha soo socdo maalmo aad u qaraar oo weliba aad ay u baroran doonaan huwanta bay noqon doontaa maalmo mugdi bay noqon doontaa oo waayo waxaan ogahay beeshay isku gardaraysteen beeshay afka la galeen ayaan ogahay balka warama shalay dadkii dhahayay garxajis waa ma dilayno habar jeclo baan u baahannahay soo garaadadooda ma ahayn soo garaadadooda ma ahayn dadkii dhahayay habar jeclaan dilaynaa maanta maxaa keena markii in la yiraahdo habar jeclooy anaga niima socono habar jeclooy buugga naxariista noo fiiriya maxaa keena waa cabsida ragga way isyaqaanaan daarood si walba u faano wuu yaqaanaa ninka u daran wuu yaqaanaa si walbay u faanaan dadkan si walbay qiyaali uga sheekaystaan way og yihiin ninka yaddiisa ay daran tahay ninka asaga ka adag uu ogyahay maantana waxaan idin leeyahay horta waa jabteen haddaad maanta habar jeclo aad ka oynaysaan waa jabteen idinkaaba isku cadeeyo inaad dagaal diyaar u ahay habar jeclo bisaa soo baxayso waa sideedda isaaq xitaa maah dir xitaa maah ya waa hal laf oo ka mid ah isaaq waa saa ugu oynaysaa way dhammaatay xilligii la dhihi jiray waan wada dhalanay iyo qaranka somaliland baa ka tirsan tihiin iyo waxyaabaha noocaasa way dhammaatay naxariistaas iyo suurahaas uu dhammaado maal dhaweyta xadkii nabaa soo gudubteen
وحاوي دولكين بالغو دغالمي بل هداد ميل وين قبصان لهيدن مقالة برعاء عمل هداد قبصان لهيدن نحيني قطيب الهيد مات قول وين بيني أحال له لكن ميل يرو مسقول له أسكو دغالمتين ماشي نواتكو قول درنستين وما انتكو ماتيرتين كوج عدد أتشيجي سان أدلي ذهين كوج عدبان قبصني كوج عدبان كشرنا كوج عدبان كطان تينا أدلي ذهين والله سعانو دلعت كذا جيس ككلوة كوج عدي عيد كسماء لين بتشوفه مركب هرتا وحي شرو ويصابح دونا بريها صوص على بريها صوص علىني إذا كوس ميدت ك إسكوس الصورة هاي إذا كوس ميدت كدعايرين هاي يعني لبده ميد أدشين إذن كوسي قلط أولاد نغمي أو كرامدة إيو حشمدة غاركا وميكا ليه هسيين وايي بل أنا أركن حبرها للدلي إيو عنو غاسو كودا عاي إيو وحاسيانا مغلا راك باه صوصع له راك عبسي عبسي باه صوصع له وانا استقانان أنا إيقا إذن كما فالانا إيو تاريخ دانو غايس قرطا حبرتش على واحد وقب بقيسان وحاوي دغال وحبرتش على صوبحو ويد أكتهين إن هذا نكون بتبهدين ما أنتنا وحي إيه عدهاتي إن إساقو إسكتناف إنو بيل ما أنت هبر جذر عمل أح ويحي مسي أبقال أول الله ويحي إسكتناف إن ما أنت قوميد يح قوميد وقوليب اللف كميدا لقع عبسنا إنو يح بالفيري حبرتش على ذو شيء أيو ما أنت حبرتش على ذاس إيو حاسمن بيل كميدا هبر جذر إسكتناف بميلك لحتى إن إنه هذا إسكتناف مركب فانكي أو ماركت برون ويش ماشي أسبوكو إجي هاي مال ما صوص عدونا مال ما أذقوي هلا إسكت دياريو